horta haday sida wargeyska nationka uu qoray wax u jiraan maqaalku ku soo qoray maanta Sunday Nation oo ah macnaha inay dowladda Kenya ay ka laabatay dacwadii badda macnaha yaani aysan geynin qarina meesha aynan geynaynin marka taasi ugu aanaynayaan macnaha waxa weeye in COVID-19 uu jiro isla markaana loo baahan yahay macnaha waxa weeye haddii ay maxkamaddu soconaysana in dadka macnaha maxkamadda ay tagaan oo ma ay noqon hab hybrid system kan macnaha yacni oo qaarna dadka meesha maxkamadda ay tagayaan qaarna macnaha through Zoom macnaha yacni ay kaga qayb galayaan waxay marka dowladda Kenya ku tilmaantay inay yacni runtii ay sax ahayn oo macnaha waxa ay doonayaan runtii yacni waxa weeyaan inaysan saas yaan u socon karaynin haddii ay dhacdo sida wargeyskan Kenya uu baahiyay in dowladda Kenya ay ku adkaysato inaysan ka qayb galeynin maxkamadda barito maxaa dhici kara qodobka 13aad ee maxkamadda adduunka wuxuu dhigayaa hadday ka baaqsato labada qol oo ishaysta mid kamid ay ka baaqato inay maxkamadda tagto tan kale waxay maxkamadda ay runtii ay geyn kartaa idii kartaa annagana xukuma maxay yeelay maadaama ayay difaaci waayeen yaani qadiidooda difaaci waayeen anaga noo xukumeeyay kartaa laakiin marka aad fiirisid qodobada yaani marka aad eegtid isla marti yaani qodobada yaani 36 marka aad fiirisid maxkamadda barku wuxuu baahanaysa inay hesho cadeema dhab oo saxa oo marka ka dhan ah wadanka kale bixinaya laga xukumaayo oo marka wadanka loo xukumana uu keeno cadeema dhab oo saxa oo koodka macnaha raadi gelin kara marka qodobada koodan iyo kood 36 saas dhigayaan mar aan akhriyay warbixinta wargeyska uu daabacay oo soo xiganaya xeer ilaaliyaha Kenya wuxuu leeyahay waana la tixgelin waayay waxaanu codsanay in mar kale mar saddexaad dib loo dhigo maxkamadda cabashooyin badan oo ku xiriira COVID-19 iyo diyaar garow ay wada Kenya markaad fiirisid dooda Kenya maxay kuula muuqataa fiiri Latin America saas oo kale maxkamadda hadda ka socotay tan mid ka horreysay shinka kan ka horreeyay kulli waxaa lagu galay Zoom-ka lagu galay marka dowladda Kenya waxa ku ficnayd inay qareenada meesha geyso oo marka ay difaacaan qadeeda marka ay wataan oo marka ay ka horsheegaan waxa ay doonayaan si ay horba u sameeyaan laakiin macnaha yaani in afar jeer dib loo dhigo xoogaha tuun bay keenaysaa in qolada kale macnaha ay fursad siisay keenaysaa waana maanta dhacday weeyaan marka waxay ahayd barki inay geeyaan qareenada geeyaan oo ay Zoom-kana ka qayb qaataan waxaan hadda waxa dunida ku cusubaa cudurkan goorta dhamaanay lama garanayo ilaa 3-4 sano iska socon karaya marka maxkamadda waxa weeyaan in macnaha yaani ka qayb galan bay ahayd marka haday marka taa idii weeydii kulli waa go'aanka dawladda Kenya u taala waa go'aan macna waxa weeye doonayna inay qaraar iga qaateen weeyaan laakiin maxkamaddu haddu way soconaysaa taa bri oo macna isliina waxa bilaabana macna waxa proceedingka bilaabanaya hadii marka Kenya ay go'aankeeda ku adkaysato oo maxkamadda aysan imaanin ama aysan ka qayb gelin maxaa dhici kara maxay tahay talaabada ama dhici karta wadanka China markaad eegtid ayda iyo Philippines markay isku haysteen South China Sea markay isku haysteen waxaa la xukumay Philippines laakiin haddana xukunka bacda waxay galeen negotiation ay galeen macnaha wada hadal bay fureen marka dawladdu waxay doonaysaa in san si ban Africanism loo wada hadlo oo maxkamadan laga tago oo macna waxa weeyaan ay dawladda Soomaaliya iyo dawladda Kenya si Afrikaan wada hadlaan oo qadaydan isla maleeyaan oo ay macna ama African Union u yeelan yaani qaybta macna yaani khilaafaadka iyo marti waxa weeyaa iyo nabada oo marka ay ka wada hadlaan Kenya mid ay doonaysaa taas weeyaan inay maxkamadan macna laga soo noqdo oo macna waxa weeyaan in yaani banaanka lagu gurgurtamo oo marka waxa si walaalnimo si darisnimo ah si macna waxa weeyaan walaal yaani afrikaanimo la wada hadlay dowlad ka doonaysa waligeed ay doonaysay marka dowlad Soomaaliya u taala ay ka yeelaysay ay ka ogolaanaysay maxay kula tahay inuu ku dambeyn doono xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada wadan oo markii horeba aad u liitay amaba labada wadan ay kala qaateen safaaradahi waxay ku xiran tahay verdict ay soo saartay maxkamadda haddii maxkamaddu macna Soomaaliya u xukunto waxa way tension ba jiraaya oo runtii aad u xun ba jiraaya oo xisadda ka ciisa hadii xataa Kenya loo xukumana xisadu way ka ciisa kor iyo hoosba marka arintaa xisad bay abuuri kartaa oo min labada umadood iyo labada dal u dhaxeysa marka waxay ku xiran tahay marka hoggaanka labada wadan inay ka wada hadlaan si marka xisadda loo dejiyo oo marka si afrikaanimo ah ama darisnimo loo wada hadlo kaasi wuxuu ahaa Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad oo ka faallooda arrimaha geeska Afrika Nairobi ayuu ugu waramay wariyaha VOA da